waxaan tagnay saakay garoonka muqdisho stadium xarunta dhexe ee xisbiga oo noqonaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kormeerkan saakayna waxaa kacayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeyre. Dardargelinta dhammaystirka garoonka aa muhiimadda koowaad ahayd, iyo xarunta aan soo marnay dhismaheeda, iyo baaxadda meeshaas la eg oo aan horay xarun ahaan iyo garoon ahaan oo ahayd tuulada ciyaaraha Soomaaliya ama magaalada ciyaaraha Soomaaliya oo iyadana masaajid weyn uu ka hirgeliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane xasan cali qeyre, oo muhiim u ah cadadka dadka meeshaas galaya waqtiyadooda, isagana dabaqii koreya la saaraya oo intii dhismihi qaybtii grand floorka waa dhammaatay, masaajidka qaybtiisii hoose waxaa u haray qaybtii dabaqa. Marka halkaasan soo marnay, alxamdulilah, roogii caradiisii oo dhammaystiran iyo roogii cagaarna la dhigo haddii allaha awoodda la ogolaado bishan. Hadda markii ay dhammaato waa gabagabo, waxaa ku xiga bisha Maars haddii allaha awoodda la ogolaado, isbuuceeda ugu horreya ama tobankeeda berihii ugu horreysa, wixii ka dambeeyana saacaddii iyo kuraastii D I B-da qaybta ah ayaa imaanaysa. Sidaasuu gabagabo ku yahay qaybta garoonka Muqdisho Stadium ama garoonka ciyaaraha Muqdisho, gaar ahaan qaybta kubadda cagta iyo orodada atletikada loogu talagalay haddii allaha awoodda la ogolaado. Aadaan ugu faraxsannahay in uu saakay ra-iisul wasaaraha shaqadii socoto uu tegey, isagoo markii horena geed qaadisteedii iyo cawska gurusteedii horay u joogay markii ay ka qalab gurteen ciidamadii AMISOM ee waqtiga dhexe.